idaacaddii ugu horreysay ee nooceeda ah oo loogu talagalay in laga baahiyo qur-aanka kariimka iyo diinta islaamka ayaa waxaa laga furay magaalada boorame ee gobolka owdal. Wariyaha Soomaali Channel Cabdifatax Axmed ayaa warkan ka soo diray magaalada boorame. Wasaaradda warfaafinta ee Soomaalilan ayaa markii ugu horreysay waxa ay magaaladan Boorame xarunta gobolka Awdal ka hirgelisay idaacad f m ah oo baahinaysa qur-aanka kariimka oo keliya. Madashii furitaanka idaacaddan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol, cuqaal, salaadiin iyo madax ka socotay wasaaradda warfaafinta ee Soomaalilan. Waxaana ugu horreyn madashan ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee Soomaalilan, mudane Cabdirashiid Jibriil Yuusuf iyo Qadar Cakule oo ku hadlaya afka waaxda idaacadaha ee wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliland. Waxayna falanqeeyeen idaacaddan cusub ee f m ta ee markii ugu horreysay laga hirgeliyey gudaha magaalada Boorama. Anigu ogaalkii dalka Sacuudi Carabiyan ku ogahay, dalkaas un baan ku ogahay idaacad dowladeed oo qur-aanka kariimka u gaara in wadankii labaad wadankani noqdana sharafka mujtamaca reer Soomaaliland u tahay diin jacayl iyo dhaqan jacayl iyo islaam jacayl ayay sumad u tahay iyo nabad jacayl. Intaa waxaa ii dheer, idaacadda mararka qaar bay dadku isweydiiyaan wax ka bedelan ma aha muujintii laga dhegaysanayay halkiisa oo ah f m ta dad gaala wadato iyo dad moobilka geeyasaba 88 oo runtii burco halkiisa iyo boorame mana isbedeli doonto gobolada kale haddii alayle marka la gaarsiiyana. Alxamdulilah, ilaahay wuxuu fudeeyey waa tamaantay noo furtay. Salaadiin, cuqaal, aqoonyahano iyo qaar ka mid a mas-uuliyiintii madashan ka soo qayb gashay ayaa iyaguna waxay u mahad celiyeen wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliland, waxayna bulshada gobolkan ku dhaqan ku baraarujeen inay ku xirmaan idaacaddaasi baahin doonta qur-aanka kariimka. Duqa degmadan Boorama, Saleebaan Xasan Xadi iyo guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar oo gabagabadii madashan ka hadlay ayaa waxa ay ku baraarujiyeen horumarka ay samaysay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliland iyagoo ku ammaanay idaacaddan cusub ee f m ta ee laga furay gudaha magaalada Boorama. Waan dareemi karaynaa qiimaha ay u leedahay bulshada marka aynu qur-aanka kariimka aynu ku hadlayno. Si kastaba haatee, idaacaddan ayaa dhegaystayaasheeda kaga faa'iidaysan doonaan culuumta diinta islaamka, isla markaana hirgelinteedu waxay tahay idaacaddii ugu horreysay oo nooceeda ah oo baahin doonta qur-aanka kariimka oo laga furo gudaha magaalada Boorama. Cabdifatax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.